Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud hadda kala soo dag Play Store-ka Premier Wallet si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kala maan ee radio kulmiye fadlan subscribe saar channel-kan war kala maan ay waxa la yiri sida ay dastuurka ya qabaan xeerarkii qaranku doorashaduna ugu qeexan tahay qodob cadeynaya afar sano ba jeer ba qowman inay qabsoon tahay dadka oo qalooc wadin hadii haw la qabanayo iyadoo qastiga laga mid yahay qaabka loo marayo unku ku kala qaybsama ruuxba suuqabe qorshe lagu heshiiyay hanaan la isla wada qaato ya qoraalka lagu muujiyo laguna qeydaaye oo ruuxba lagu qaybiyaa hawl qasuusiyah markaas ay hagaag loo qumiyo qaya leedahay qiyaas leeninkii hidinayo taadu waa qalade hawl kasto qarqosh lagu qalana way qariban tahay hadii madaxdu jeer ay isqabteen qowlna ku heshiisay mar hadii qilaafkii dhaxyiil qaansa lagu tuuray usba la joogay hadii fudud la qaban doono qaraarkii ka soo baxay shirkee loo qadimay uunka waa mid shacabku u qaadan karo qaabki loo dhigay qanaacana u wada muujiyo qorta loo lulay hanbaliyana qaduuc lama noqday way u qalantahay maansadu murtay ku qotontaa aad u qaran weyne wax ninkii qiyaameynayana qaadirka qabane qalooc lama rabee hawsha qaran qunugu toosnaada abwaanka booso waliba ka suusaday gobayka waa ku qayibne qaranimo noo qiraacad ka qaranimo qaranimo hormaanta muwaadiniina noqoteen qiriya jacayl beena kama helo quraafaadka ama qowl dibnaha saaran oon jirin qalbiga hoose war waxaad maqli jiray iyadoo la leeyahay hadda qaylala aan sida ma isku qabnaa mise waa qasalnaa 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 arooda anigan waxaa maqli jiray qoraxdo aroortii qaybisay falaaraha ama qaan saroobaad daruur midab ku kharisay waranu waxaan maqli jiray qasaara waa qabataa ninkii qamar dheela aryaadahaana waxaan maqli jiray qola qola intaad waatan ka quusta dowlad gair qabta qola qola intaad waatan ka quusta dowlad gair qabta warwar meesii qamistiyana suuqan ay dambaysay ayadoo habeenkii wadnaha farta lagu hayo oo dadka qaar u shidan tahay isti wadnahay dug leh dug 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 aya hal mar xaaladiis bedeshay nabaduna waa macaan tahay isla markii madaxdu ay dhahayeen waa heshiinay shacabki wuxuu yiri nabadey macaane niyaad gooni war shaamku si batir badana gaar kaana wali baan sidanaay tahay nabada nas la nuugale naharisle noora hale nafawarale arada habeenkaas madax markii hadlano waa heshiin ay dhahayn dadkii xaafadeena joogo dhan waa heesan waxay na dhahayn madaxyahay wanaagsani warkiini waana deeqe anis weheshano an wada jirno aryaadaha hadda waxa laga heshiiyey waa banaan bixiye dadka doorashada u dhagtaagaya waxay leeyihiin doorashadii lagu naste lagu heshiiye wada jirte wada ogol allahayow inooga yeel allahayow inooga yeel war abdilla doorashada la wada ogol yahay madaxweyne farmaajo ma aqbali doona arooda axmed madoobe ma yeelay war horta saciidani maxuu ka yiri arinta doorashada warnamiya waliisiin warsaday ilma garan tala mal ku fadaw maaha war ilma garan wax ma diidaan oo waa baariyaal war qorqor iyo cali guudlaawe nabad doonay noqdeen war makaalintii madaxweyne farmaajo meel cidla ka heleen war war ma haysiin ra'iisul wasaare roble walaalayaalow anay idiin jooga miyuu yiri ilbaabada isiin furiyay ama markalka nagay gadaashaydayaan cid kale laga raadine ciddii cabasho qabta aniga hayla soo xidhiidha miyuu yiri hadda raashinka waa cuni karaa ma siinine warwarkaaga gelinine raisul wasaare roble wuxuu u bareeray wada hadal inuu la galo musharaxiinta wuxuu kale u bareeray inuu gar qaato raaligelinna uu ka bixiyo wixii dhacay musharaxiintuna way aqbaleen marba hadii odaygii ka garaabay marka waxaa ii muuqata raisul wasaare roble inuu doorkiisa
ديسا قادن ربو ورئيس الوزارة روبلا دو قولي ردين ومعارض كلاشرو اما وددي قير قادا ورغير واقي حلك تدوات دقيق اللوغة قاداي ماذا حدا يبارلمان كوب الكيلة هايين ارانا هدى عرد عرورات ما يشتن روبلو من رفاد جراي ابيد هدو راحا وين هلو غرانكو هرو مراي رادو قو ملابتي وكاسي رعليا إلي واكو رباد قوعي مياي مرايسا ورمالي حوين ياشي هوري مشارحين تكلبا يحمنيه دولة دي روبلهو قامين ايي تلابا وناكسن بيقادين مركا كلمانا يعني قوافكي نكو هاللايا وحنكو تالين لها دادال كاسي نيسي اللي بجباران هدين لوضا هلانا صومالي دا وحا حقيقة اني هشي نيسو لكن هدين لك لها مصدد كان اللوك لو ورمو دباتدو ويسي فوقان ايسا ilka wada jiray wax ku gooyaan ee way kala jiree lamadii seweelan arto seeyay weel ma wayta sidoo weelan aad ma ku gooyaso leeri wax ismaayeleene dad iyo kala warama liyad ka wada warwar ma isiin raisul wasaar rable madaxtooyada mucaaradka hotel jisiro kormeer ku tagay rag badan ayaan tan isoo dawladda isku fiicnayn kaamiradana waxay qabatay rable general in dhacdo is hortaagan oo qoslay waxay isu sheegayeen alla laakiin waxa loo qaatay in raisul wasaar rable yiri in dhacdo maxaa u tiri dalka dawladdu kama jirto miyadan ka baqayn in lagu xiro aniga waxa ila tahay general in dhacdo inuu ku jawaabay raisul wasaar ha u bixin baranki aan dawladdu ku sameeynaayay hay'ada war badawnima ay haysa horta maanan baranine barankigu muxuu yahay war baranki waa ruwaayad iyo filin horror laga dhigay ariga wax ma taqaanida baranki waa kaftan dadban war waxa la yiri jacaylku baranki maaha misana been iyo war maaha siyaasad badeed maaha war waxba lama socotaana madaxweynaha Puntland Ciidani oo maanta shirka saxaafadda Puntland furayay wuxuu yiri war markala madaxweyne farmaajo soo wacay miyuu yiri war madaxweynaha gadan ka fuji weynay maxaan Soomaali xalinaa miyuu yiri ciidanka gorgor iyo inay haramadaal isku ilaaliyo eray arada shirka xalana aluu qabto madaxtooyada lama aamini kare ma siri war raisul wasaari cashada iga diiday siduu musharixiinta ula cashayay miyuu yiri warwarka waa la waalan jirteena hayga dhexgeline madaxweyne dani wuxuu u digay dadka baraha bulshada waxay rabaan ku sheega warbaahinta Puntland wuxuu u sheegay waxsan bulshada inay u sheegan oo aysan xumaan kaliya faafin war madaxweynaha Puntland waxa kale uu yiri waagii hore qabiiladu inta meel degan ayay barkado qodan jireen hadda sareer walba waxay dhahayn aan ismuujino oo aan kaamirad gadanno si aan Facebook u shidanno hadalkeena meel dheer u gaaro arriyada dani waxa kale uu yiri waxaan qaati ka joognaa dad qurbaha live ka soo galo waxay rabaan isaga warameeya qabahaaya warwar ma haysana wasaaradda warfaafinta Soomaaliland laftigeedu waa saxaafadda maanta u digtay waxayna sheegtay inay ciidanka Soomaaliland ku been abuurteen kadibna waxaa lagu amray saxaafadda beenta ay sheegeen inay saxaan haddii kale tallaabo laga qaadayo marka meel kasta saxaafadda waa lagaga dhagan yahay arriyada saxaafadda iyaga laga rabaa inaysan xaqiiqda ka fogaan Cabdulla Wadi la iska maago warkooda la dhibsadana war Soomaaliland war umaysiin xale waxa hargeysa ka dhacday wiil dhalinyaro ah oo kor u taagay calanka Soomaaliya ayaa xabad lagu dhaawacay war maxogaga wadaniintu kamid ahaa wiilka yari war cirka fiirintiisa la isku haystay macalin hargeysa ku dhaxbabi war dhalinyarada koox tir badan ahaayeen leeri wiilkii la dhaawacay maahan inta kalena habsiga liimil ku waraabiyo leeri war wasiirkii hore arrimaha dibadda Ismaaciil hore buuba hadil mayo miyo bilaabay haddana kamid madaxda xisbiga mucaaradka ah wadani wuxuu yiri anigu waxaan aaminsanahay Soomaalinimo Soomaalina kala tagi mayso waxaan ku talinayaa buu yiri Soomaaliland joog Djibouti joog Ethiopia joog Soomaali joog iyo NFD joog ba in sidan sidhaanta lagu midoobo war Ismaaciil buuba wax badan uu midnimada Soomaaliya ka shaqeynayay markuu waayayna hargeysu iska fadhiistay haddana maya xisbiga wadani inuu wadani yahay anuu malayha arriyadaha waa iska qayla dhaamihaysiine nimanka maraykanku lacagta kor saaray qaramada madoobeed cuna qabateenay dul saareena la yiri war haddii nala siinaya lacagtu waa meeqo arri lacag jacaylka nagala shibda ee nimanku waxay kala yihiin maad karatay kowdhe macalin ayman nin la leeyahay lamadhe iyo Abuubakar Cali aadan oo ah ku xigeenka odaga shabaab arkuwaasu dad intay laykareen waa laayeene weli mucuna qabateenay cambaare
in kaliya laga la daba wareega arada war ma haysiine dawladdeena fudaad ee facebook qarkatuurayo duksiga hayga xamar xisna la dhijiray duksiga sar xamar qab kamid aas muranka taagan yahay guri dad shacab ilaaha duksiga lagu daray dadayiri maamulka duksigana waxay dhahayn waa duksiga hore dawladda kadibna maxkamada kala xukuntay kadibna booliska fulin ala tagay kadibna qayb ala dumiyay kadibna facebook ala soo dhigay baraar aad dhacday dadkana waxa loo sheegay duksiga ilmaha wax ku baranayna la booba dawladdeena wax moobsatay talyaasha xilka ka qaaday macal madaxweyni wax asleeyaa dadkan dambi ay galeen oo talaabo laga qaada dad shacabna waxay leeyihiin gurigeen yaa la booba marka cajaa'ibtaas aan meesha ka taagan warnaayo meesha hadda duksi bay ahayd nin muwaadinana wuxuu ku doodayaa gurigeygiiba lagu darsaday dawladdu ma indha hoose ku eegto dadka si degan u kala saarto cadaalada war maxkamad baa kala saartay hadii aan lagu qanacsanayn ma dib u eegis lagu sameeyo war duksigii dawladda iyo guri shacabada ay runtahay inay isla xagaleen waxa kala saari kara waaxda dhulbixinta ee dawladda hoose maxaa la isugu wareerayaa ma dhab loo fiirsho war hadii dib la dhabaqa meel beesha la yiri dadka cadaaladda lagu kala saaro wararta guddigii la yiri dhacdadii 19kii bisha loo saaray guddiyadii hore la diri jiray bay lamid noqon doonaan mise waa dhaami doonaan war guddigaana sheegaysaanu waxaan kula yaabay waxaa la yiri waa madax bannaan yihiin saddex mas-uul oo dawladda ka socota iyo saddex musharaxa mucaaradka ka socdaana laga dhigay marka halkay ka madax bannaan yihiin war mucaaradka waxaan maqlay mustafa dhuxulow cabdiraxmaan cabdishakuur iyo daahir geellaha ka socda aryaadhaha dhinaca dawladdana waxaa ka socdaa la yiri guddoomiyaha gobolka cumar finish xasan xundube wasiirka amniga iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta cabdiraxmaan alcadaala war nimayow geelkaasay dadkii dayla iblandiray weydiisyey war nimankaas waa la isu khataaray cabdiraxmaan cabdishakuur asagoo dheer oo bannaanbax hogaaminaya xasan xundubeyna asagoo dheer oo yir bannaanbax waa sharci darro war shirkii doorashada goormaa la qabanaa war guddigii doorashada inta ka dambooyeen war war ma haysana waxa la dhan xaaskiisa ku dilay nin soomaaliyo la yidhaahdo xuseen yuusuf cigaal maxkamadaana la saaro waxay ku xukuntay xabsi daayin aryaa hadday ku caddaatay inuu xaaskiisii dilay in la dilay ba ahayd war wax ma ogidiine daarowgaas oo beledweyne u dhow waxa lagu duugay maydka allah u naxariistay ugaas xasan ugaas khaliif xilkiisana waxaa sii haynayaa la yidhi inta ugaas laga duubaayo ugaas xasan ugaas maxamed oo markuu gurceel ka soo tago beledweyne aad loogu soo dhoweeyey aryaa ugaas xasan minow hadda labada beeloodba ugaas u yahay waa tay isdilayeen oo colaad u dhex tiila waxaa ka qabtahe war waxaan la yaabay anugu daarowgaas meesha la yidhaahdo ee ugaas xasan lagu aasay waxaa la yidhi 70 ugaas baa ku aasan warnimayow buuqa intaa iskidaysaa danta guud allahna waafajiyo madaxdeennana danta dadka allah fahamsiiyo aryaadhaha samigay cabdulla arrimahan socda ka warramay waxa uu yidhi doontii siyaaso waa degte isteyokii dabaal yaqaan doontii siyaaso waa degte isteyokii dabaal yaqaan haye wariyaa cabdulla maxaa siyaasiyiinta doonta ula dejine wariyaa inay taariib galeen ma dhici karto amay badda ku kacsanayd war siyaasigii umadda wareeriya baddu ha qaada hadday rabto ma kala joogtiino balaay jeclidiina Yeah!